assalaamu calaykum asxaabta, waxay noo socday koriskeeni ITF Plus garaanta tirkis waxaa gaaran qaybta laad weli ku jirnaaye bioska oon ka soo wareynu yahay system ama software kaasi ku jira computerkaaga ku jiranka wara ku jira chip la yidhaahdo firmware kaasi shaqeyso tahay inuu ka hubiyo dhammaan dalabyada computerka ku dhegsan wada caadi yihiin. Haddaba intaas iska afeef iska qeexitaan ay ahayde bal imakaano imano bio software-ka shaqada aasaasiga uu qabto, shaqooyin aasaasiga uu qabto waxaa leenahay there are three basic functions do the bio software. Waxaa jira baa lagu yidhi saddex shaqo oo aasaasi oo lagama maarmaan ah oo dhaxalgal ah oo bio software-kan uu qabto. Barnaamijkana bios basic input output software-kani saddex shaqo oo aasaasi ah oo aan cid kale u qaban oo isagu qabto oo loogu yaqaano ayaa uu qabtaa. Saddexda shaqo maxay waa saddex shaqo bay kala yihiin? Midwidaanu imano sabs kula fahanteena niyadda u sii deysa koo qodobka koowaad ee shaqada koowaad oo qabta maxay definition the parties and interface for the CPU. waxa uu isbaraa qalabyada dabada ka imanaya iyo CPU-gaaga. CPU-gaagu maxay tahay? Central processing unit. qalabkan la bios wuxuu isbarayaa marka maanta soo qaaday computer, soo qaaday mouse, soo qaaday aad rabtid inaad computerkaaga aad ku xidhid cidda CPU-gaaga iyo isbaraysa iyo waxaan la yidhaahdo xadhigan soo galay in mouse la yidhaahdo cid isbaraysa ayaa loo yaqaana biosk. Deetana biosku CPU-gu tago wuxuu leeyahay xadhiga ina soo galay waxa la yidhaahdaa mouse baa la yidhaahdaa mouse keyboard baa la yidhaahdaa wuxuu rabaa inuu mouseka uu computerka ruuxan u ku isticmaalo. Sidaa darteed CPU-gu buu baraya. CPU-guna markuu soo fahmo dhammaan optionska uu ka sameynayo qofku ama awaamirtu ka qabanayo mouseka uu ka sameynayo hadday noqoto click iyo double click iyo hadday noqoto interba intaba CPU-gu saani buu fahmiya. Laakiin haddaanu bioski aanu fahansin CPU-ga, CPU-gaaga xarig iska soo dhexgalan buu yaqaanaa wax shaqa iyo wax uu amaara uu CPU-gaagu uu fahmayo ma jiraayo. Marka shaqada kooda maxay qalabyada dabada kaga imanaya motherboard-kaaga si gudahaneed iyo qalabkaaga ayaa iyo CPU-ga cidda isbartaa waa software-kan loo yaqaana bioska. Shaqada labaad uu qabto waa maxay? Computer-kaaga dhammaan arrimaha la soo xidhiidho ama qalab walba oo computer-ka ku soo xidhmo odhana xogta isagaa ka ururiya. Tusaale oo kale arrimaha la xidhiidho computer-kaaga, tusaale computer-kaaga time-ka imika saacad intay tahay, date-ka hadday noqoto, software-ka ku jira magaciisa, computer-kaaga magaciisa, arrimaha soo dhicida haysa iyo configuration-ada aad sameynaysid dhammaan arrimaha yada asaasiga computerkaaga haysa magaciisa iyo saacadda intay tahay arrimahaas oo dhan software-ka ayaa waa isaga. Shaqada ugu asaasan uu qabto waa maxay? Shaqada waxaa loo yaqaanaa uu qabta post balala. Shaqada uu qabto maxaa la yidhahdo saddexaad post balala. Post maxaa tahay? Waxaa loo soo gaabiyay B-da, waxaa loo soo gaabiyay power baa loo soo gaabiyay, O-daana all baa loo soo gaabiyay, S-daana waxaa loo soo gaabiyay selfie, T-daana tese. Shaqada saddexaad uu qabto la yidhahdo post macnaheedu waxa weeye inuu hubiyo dhammaan intaanu computerkaagu soo kicin dhammaan qalabyada uu computerkaaga uu ka kooban yahay inuu wada saxsiin. Tusaale marna ma maqashaa computerkaagu markuu soo kacayo inuu qeyro kala sameynayo? Qeyrada la sameeyay macnaheedu waxay ka dhigantay qalabkaaga qalab ka mid ah qalayn computerkaaga qalabyada uu ka sameeyay mid ka mid ah wax ka maqan yihiin ama wax ka siiyihiin. Taasoo macnaheedu tahay bio software-kiiba ogaadeen xanuunkaasi jiro, deetna wuxuu sameeyey inuu adiga hawsha kuu soo bandhigo uu kuu sheego. Deetana wax laga yeenaa laba biib maqashi ama saddex biib, hadduu laba biib maqashid oo kale biib biib inuu wax ka wado, saddex biib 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 inuu wax ka wado, biib inuu wax ka wado, mala socotaa. Marka saddexdaa shaqo qabto, shaqada kooda waa maxay? Inuu qalabyada computerkaaga dabada uga imanaya iyo inuu CPU-gaaga isbaro waxa qabta bioskaaga. Computerkaaga arrimaha la xidhiidha ee basic-ga ana cidda haysa waayo waa bioskaaga. Qalabkaagan computerkaaga in dhammaan arrimaha uu ka sameysay components inuu wada saxsiin, tusaale in RAM-kii ku jiro inuu dabkii buuxo, in maxaan allahum salli cala maxamed, in keyboard-kii caad ugu dhegsan yahay, in motherboard-ka xadhigaanu dhexda ka jeexnay, in arrimahaasoo dhan cidda si hubinaysa intuu computer soo kicina waa bios. Marka waxaa rajeynayaa bioskiina lagaaga waramin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.